anu hadii turitaanka naga bato waxaan u akaaneyna dadna waajibaadkooda gudin karin shuruuc sharci fulin karin yaan u akaaneyna marka runtii ixtiraam badan anigu heli dhabaanada duruftaan ognahay ya waxyaalo badan saan ugu sakaneeyay ugu sakaneeyay waxa dhacday in koorumka markasta khatar ku jiro waxa kale ma aragtay runtii u baahan anigu heli dhabaanada inay arintaas xusuusnaadaan aan rabaa hillabaan iyo hillabaan sharafta leh hadii labaatan hillabaan soddon hillabaan midalan ba ay buugaan boqol iyo ka badan hillabaan aan maartay fadhiyaan oo yaani arintaas ka xishoonayaan oo ay degan yihiin anuu waxaan ku qasbanahay tarada ugu badan hillabaanada rabitaankooda iyo shuruucda sharciga noo qoran labadaas inaan u hoggaansano ayaan ku qasbanahay go'aanka hillabaanadii majlisadan waan raacinaa shuruucda waan raacinaa maamulka anaga la naga rabo waa sidaas marka hadii hillabaanada aan wiligooda baaqnin sida hillabaan abdirahmaan oo kale oo saddex saab inta soo fadhiisanaya waa kan hillabaan abdirahmaan waa isla naqaanaa in hillabaana la mid ah maalin kasta saddex saa soo fadhiistaan hillabaanana maaragtay shan saac iyo wixii ka dambeeya yimaadaan heer hoosadkan noo qoran tahay afar saac in nus markii la gaaro liiska in lasoo lalaabo hogayaa lagu wareejiyo markaas dib hadda qofkii yimaado liiskiis yacni golaha loo soo gudbiyo heer hoosadkeena uu qoraayo marka ama la maqan yahay ama maaragtay koorumkiiba markasta baryibari yahay walaalayaal anugu waxaan ku qasbannahay anugu qodobka labaatan isha aan falqudihiisa kala dugun u hoggaansamayno siduu na faraayo heerka inaan maaragtay aan waajibaadkaana u gudno ayaan ku qasbannahay hillabaanada sharafta leh intaan xishoon karin waa xishoonay waxaan noqonaynaa dad waajibaadkiis gudnin hillabaanada joog waa naga garleeyihiin dahraada ugu dambaysa hillabaana noo maaragtay arrintaas nool yimaadeen guddoomiye mase guddoomiyaal aawe hillabaanadii maxaa boqol iyo afartan naga dhigay maxaa boqol iyo kontan anugu yarnahay anaguna maalin kasta waa joognaa heerka hillabaanadii dhahaana gaarnay inay dhahaana gaarnay in ayagana dhahaan ma ahayn in annaga iclaamin ahayn waxaan rabaa hillabaanadeeni maqnaashaha aadaystay amba ayagoo magaalada joog imaanaynin amba dalka dibaddiis fasax la'aan ku jiro in maaragtay ay soo xaadiraan baarlamaanka hillabaanada taasaan farayna in maaragtay waajibaadkood gutaan shalay hillabaana markii la doonanayay aada loo rabay qofka hillabaannimada waayey waxaa loo arka waxaa isu arkaayay qof dhabaato weyn ku habsatay inuu yahay qofka hillabaannimada helayn qof guulaystay oo nicmo ku dhacdhacay ayaa loo arkaayay haddii hillabaannimada iskaga tagay shalay muxuu soo doonanayay haddii buu ku shaqaynayna hillabaannimadii hillabaanka dalkaana rabay inaa shuruuc u sameeyo wixii qaldan inuu dalka dadka ka difaaco wixii u wanaagsan inuu ansaxiyo oo ummaddii u shaqeeyo ayaa hillabaan loo soo doortay hillabaanada qaar hataa fasax nagama qabaan anaguna insha allaahu fasaxa sida heer hoosaadka na farayo yaan u bixin doonaa heer hoosaadka wuxuu na farayaa soddon ka badan inay maqnaanin haddii qof emergency iyo waxa maaragtay khatara timaado waa maaragtay uu naxariisanaynaa laakiin soddon hillabaan ka badan inay maqnaanin fasax la siinin guddoomiyaasha guddiyada waxaan idin leeyahay koorumkiina ku xisaabtama fasaxa wuxuu ka soo balaabanayaa guddoomiyaha guddigu ka soo balaabanayaa habdhowruhu soo maraya markaasuu guddoomka soo gaaraya ama guddoomiyaha joogo ama kuwiinad ha joogo qofkii markaas xilkubeed markaasuu soo gaaraya guddoomiyaasha guddiyada koorumkiina idinka la idinkula xisaabtamaya anagana koorumka guuda la nagula xisaabtamaya hillabaanada iska baqnow ogaada qodobka labaatan iyo shanaad akhriista wixii maaragtay sharci waafaqsan haddaan samayno aniga dembe ma lihin ogaada walaalyaal anugu haddii turitaanka naga bato waxaan u ekaanaynaa dadna waajibaadkooda gudin karin shuruuc sharci fulin karin yaan u ekaanaynaa marka runtii ixtiraam badan anigoo heli dhabaanada duruuftaan ognahay ya waxyaalo badan saan ugu sakaneynay ugu sakaneynay waxaa dhacday in koorumka markasta khatar ku jiro waxaa kale ma aragtay runtii u baahan anigu heli dhabaanada inay arrintaas xusuusnaadaan aan rabaa hillabaan iyo hillabaan sharafta leh hadii labaatan hillabaan soddon hillabaan midalan ba ay buugaan boqol iyo ka badan hillabaan aan maaragtay fadhiyaan oo yacni arrintaas ka xishoonayaan oo ay degan yihiin anugu waxaan ku qasbannahay tarada ugu badan hillabaanada rabitaankooda iyo shuruucda sharciga noo qoran labadaas inaan u hoggaansano ayaan ku qasbannahay go'aanka hillabaanadii majlisadan waan raacinaa shuruucda waan raacinaa maamulka anaga la naga rabo waa sidaas marka haddii hillabaanada aan wiligooda baaqnin
سيدي هلبان عبد الرحمن اوكله وسيد حساب انت سوف ديسنا واكن هلبان هلبان ها هلبان عبد الرحمن واصل نغانا ان هلبان لميدا مالن كاستي سيد حساب سوف ديستان هلبان ان مارتي شانسا اي وخي قدما يمادان هي هوسات ان قرنت هي افر ساعه نص مركي لغارو ليسك ان لسو لابو هوغيا لو وريجيو مركاس ديب هدا قفكي يمادو ليسك يعني غلها لو سو غدبي هي هوسات كان قرايو مركا عمل لما كان هي amba maragtay koromkii ba markasta bari bari yahay walaalayaal aanu waxan ku qasbanahay anigu qodobka 20 isha qan falqadihiisa kala dugun u hoggaansamayno siduu u nafaraayo heerka inaan maragtay aan waajibaadkan u gudno ayaan ku qasbanahay helbaanada sharafta leh intaan xishoon karin wax xishoonay waxaan noqonayna dad waajibaadkiis gudnin helbaanada joog waa naga gar leeyihiin dahraada ugu dambeysay helbaanada noo maratay arintaas nool yimaadeen gudoomiye mise gudoomiyaal aawe helbaanadi maxaa 104 naga dhigay maxaa 105 anagu yarnahay anagu maalin kasta waa joognaa heer helbaanada dhahan gaar in dhahan gaarni in ayagna dhahan ma aheyn in anaga iclaamin ahay waxaan rabaa helbaanadeeni maqnaashaha aadaystay amba ayagu magaalada joog imaaneynin amba dalka dibadiis fasax la'aan ku jiro in maartay ay soo haadaraan baarlamaanka helbaanada taasan fariina in maartay waajibaadkood gutaan shalay helbaanada markii la doonanayay aad loo rabay qofka helbaanada waayay waxaa loo arkay waxa soo arkayay qof dhabaato weyn ku habsatay inuu yahay qofka helbaanada helayn qof guuleystay oo nicimo ku dhaadhacay ayaa loo arkayay hadii helbaanada iskaga tagay shalay muxuu soo doonanayay hadii buu ku shaqeynayay helbaanada helbaanka dalkaana rabay inuu shuruuc u sameeyo wixii qaldan inuu dalka dadka ka difaaco wixii wanaagsan inuu ansaxiyo oo umadi u shaqeeyo ayaa helbaan loo soo doortay helbaanad qaar hata fasax naga ma qabaan anaguna insha Allah fasax sida heer hoosaadka nafaraayo yaan u bixin doonaa heer hoosaadku wuxuu nafaraya soddon ka badan inay maqnaanin hadii qof emergency waxa maartay khatar timaado waa maartay uu naxariisanayna laakiin soddon helbaan ka badan inay maqnaanin fasax la siinin gudoomiyaasha gudiyada waxaan idin leeyahay koorumkiina ku xisaabtama fasaxu wuxuu ka soo balaabanaya gudoomiyaha gudigu ka soo balaabanaya hab dhowruhu soo maraya markaas gudoomka soo gaaraya ama gudoomiyaha joogo ama kooxda joogo qofkii markaas xilkubeed markaas soo gaaraya gudoomiyaasha gudiyada koorumkiina idin kale idin ku xisaabtamaya anigana koorumka guud la nagu xisaabtamaya helbaanada iska baqno ogaada qodobka 25 aan akhriista wixii maaritay sharci waafaqsan aan sameyno aniga dambe ma lihin ogaada walaal.